والله لو كانوا ورمل واحد بسم الله الرحمن الرحيم بعد ما أنو شو قاعد الديوان نبي وحكل عين أو لقصة شيء قديم كل قصة شيء ساكن ورث بحيل ورث قال ده لقط بحيله ديوان واسوع وعي وديوان توبية ومام اسمامه كي توبية يعني إلى اليوم تبان كسر دوي ترد قاد ورجال أو أنا واحد من الجيشين أيام شفت اللوج قلي، بس اللوج قلي أنا عبدنا وشيء وراد على السوق علي وملليشيا مسا، شفت إذا عبدنا صور كنتي مهديان كشوي، ديان كوسمرك ما عن قل مدو، وديان كيف الكشنا هذا، وديان سلام في الصومالي هوسطة، وأنا عبر مقل نو أحسن يعني اللي وقل بقى بلدان يو إثيوبيا أي صعود وسبا يعني المقل نقوله إن يعني ورحين كتبه عبد الله سيد عن حقها كواني مركورة أما ورالك النجورة أم كتب إني وحن كوره إني إن صدق روح أو قارنوا عشق على لوي قانا لقوه رأي أنت وده حيس صحية جحن داله أو كتر سندول ديان كيو بطلان ورال ضمبو صوب حي أو سراكير كتر سنعيدا قدرا ويشتا وحي الشيجين in weerarkaasi oo ahaa dadkaasi dhintay ay ku dhinteen weerar ay ku soo qaadeen saldhiga ciidanka galmudug ay leeyeen arintaas maxaad nooga xaqiijin ka dhamaadaan dadka deegaanka aad ka mid tahay walaal waxa weey deegaanka horta waxa weey waa sidaas ku sheegna waa kaan dhaale iyo waxa u dhaxaysa saaxay u dhaxaysa waa wadada iska gasha oo marinka baawurto qaado oo xadiidka Ethiopia oo wax Soomaali suquf kale ayna ahayn maam meeshaas waxaa loo galay niman qaad wadayaal ah oo wax dhiga aan jirsan oo baawur yar oo barbaksha wata oo ka tagay deegaanka caawid waa ka tagay oo qaad wata ayaa loo galay markii loo galay waxaa u galay niman maleeshiyaada oo xagga galmudug ka yimid nimankaas marka aan qabin iyo waxay ku socdeen ma ay dhawna ma garanayno ka bacdina waxaana soo gaartay nin sheeganaya ciidanka darawalka galmudug anagu ma naqaan ciidanka meel lagu aasaasay iyo cid keentay ayaa waxa weeyey yacni ka hadlayay saaka sidaan hadda ka dhigisan arrinkaas wax ka jira ma jiraanin waa arrin aad iyo aad u qaldan maamulka galmudug oo waa naga dhexeeya aflagaaday in loo goysto maal walba deegaamada jiraanka aan lahay ee maamulada oo wax aad iyo aad looga xisoodo waana ku naqaanaa dad yacni maleeshiyaad beelaada inay shaati ay gaar ayay ugu tusheen oo ku salaysan galmudug yacni inay ku hadlaan oo ku hadaaqaan ee reserf eriyada xuduudaha inta la kala leeyahana maalin walba ay yacni ayagoo shaatiga gashan ay ku xadgudbaan haddana ay yihaahdaan Ethiopia la soo weeratay haddana ay yihaahdaan galbaalka ee Puntland baan soo weeratay maaha Abdullahi waad nala soo xiriirtay deegaankii baad joogtay adigu maxaad ku xaqiijinaysaa in dadkan ama ragan saddex nin oo dhintay aysan weerar ku dhiman oo ay jidgal loo galay ayaga lagu ay ku dhinteen waxaan ku xaqiijinayaa saaxiibay dhimanayaan meesha ay ku dhinteen meel u dhowaan joogay markaan joogana baawurkaas asoo qaadkii intu geeyay soo laabtay oo wadada ku soo socda ayaa nimankaas weerarka lagu qaaday waxba yaraatay nimankii ka baxsoona ma jira afar bay ahaadeen hal nin oo dhaawac ah ayaa baawur ka baxay saddexdii kalena waa lagu jiray saddexdiina waxaa isla saacadiba horjuun kale oo aan laga waraynin oo diyaar ahaa ayaa lagu soo weeraray oo waxa lagu soo weeraray meeshii baawurka lagu gubay oo halkaas ku geedaalkii ku go'een ayaa lagu soo weeraray waxaa yaraatay yacni maamul ama maamul ku abtirsanayana yacni anigu maana garanayn laakiin haddii ay sheegteen ayagoo maamul sheeganaya weerar baan geysanay waxaa su-aal u baahan shalay waxay balanbal midii ka shisheysay iyo xadiidka Ethiopia inay yacni shaati dowladeed inta lasoo gasho yacni dadka Ethiopia oo shacabka reer guuraaga yacni lagu jiro maantana kuwa kale ee bariga caabud waa qadeen lagu jiro iyo soo dhabad waxna galmudugna aan soo nahay hadda galmudug aan soo nahay waa loo u baahan in yacni tafsiilaad laga bixiyo oo aragti dheer loo yeesho galmudug waa kee galmudug waxa weeye
وادك الشيء وادك كل ما عسكم ديسن لكن أنه كما صعنا وارح كمان وضعوا حدودها لهم وارريو كما صعنا لما نقول مرك عبد الله إذا كدراويش تح حشلنا هاللي هذا نادي شيء إن يدك كاس شعب كلاين ميا السندات كديجان كو كميد أهين عيا يدك كديجان ندى أدوك يدك كان لا يكسو شيء ذا إذا كدراويش تقول مدو ميا السنغيب كاهين أيوه ما واحد دراويش لي شيء تقول مدو لقيا نو ما بنخام با إذا ديجان تقول مدو كناي بسافر يران تقول ناي baban nakhan wax daraawis oo ciir oo loo qoonsan yahay oo ismada ka soo baxay oo maamulka sii administration uu soo maray baban nakhan ba waa wax u gaar ah nin siyaasiyo oo aan dadkeedu maqashay laakiin waxa lagu isku raacay oo la dhaqameedii iyo process ee laga dhigay oo lagu heshiyay oo naan administration maamulka galmudu uu soo baxay anagu ma ogba mar uu qoonsan waataay ee ma jirtaa wax xiriir oo aad sameeyseen maadaama sida la sheegay ciidankaasu ayaguna sheegeen weerar in lagu soo qaaday idinkuna aad sheegteen in dad shacab ay leeyahay ma jirtaa galmudugta kale wax xiriir ah ama matalkiina ay sameeyeen oo ku aadan in dhibaatadaas dhacday laga hadlo ama baaritaan lagu sameeyo walaal anagu waxa weeye dad horta xoolo dhaqataa baan nahay waa dad deegaankaas xoolo dhaqataa marna waxa weeye reserver iyo isku nool حريص بدن فرح بدن مام وصغار يعني هم الله حلو صار صغار يعني أنه آت وما نقارنه لكن واسكود نعبر وحلو يعني مام وصغار أو كصابسون إن يعني أما أبدا كم هذا صوم مرنا أما بس كقول من كأكش سلام نادام عن بس مسؤولين سنوها عن يعني كلا حريص ما أرين كاسوه يعني سيا كوجود لكن واحد سؤال بعن مالك استوى إيه اللي صوره قول منو حدود كذي ilaalaha jirdalka shanaad oo lagu soo wareeray nidaam qabali ah ayagoo shaati dowladda la gashan yahay galmudug siyaasiyiinteedu hadday la ogyihiinna waxaa loo baahan yahay